فرين وعي جلينيد أو كسارسن حقوق ذا شرعي إيه موادنكا موادنكا هو إن أو أمني يا عدالتك الرادسدا كان هلا هي أدها أمنيقا يا عدالت دا معها إن أو إسكو ديو إن أو عدالتو كهلو غعان تيسا أما حيوك مركو أو فالدنبيات غوب كردعو دريقا وغهبون وإن لبنوه أو سلديق بوليس أو قلو أو كور جليو فالدنبيات كدعي غوبتو أو كدعي وقتيقا أو دعي إيا قفكا إيداي سناها أه تلمان تيسا موادن كستا ايا بوليسكو كوار جلين كرا فالدنبيات داعي إساقا او بحينيا حوكتا كو سابسان فالدنبيات كاسي غوبتا وقتiga قوفكا ايداي سناها اه ايا لبناها تلمانتو دا ايداي سناها لغو صوحيرو امر محكمة داد واين ليلاليا حقوق ديس دستوريغا اه سيدا ايداي سنوه وحا اولمدي هاي قوف آن وحبا جيسان او آن دنبي جلين إلا محكمة دي اي سيكما دنبايس اه وغو عبدايسو دنبيغا لو هايستو muwaadinka eedaysanaha ah ee la soo xiray waxa uu xaq u leeyahay in aan la jirdilin eedaysanuhu waxa uu xaq u leeyahay in aan saldhiga boolis lagu hayn karin wax ka badan 48 saacadood hadii aan maxkamad ogolaansho looga haysan eedaysan kasta oo la soo xiray waxa uu xaq u leeyahay in loo diiwaan geliyo loona ilaaliyo alaabaha uu sito laguna wareejiyo marka eedayntiisu ay dhamaato muwaadinka eedaysanaha ah waxa uu xaq u leeyahay in isla markiiba la ogeysiyo dambiga lagu tuhunsan yahay looguna sheego af uu garanayo sidoo kalena la xiriiriyo eheladiisa si ay uga warqabaan iyaga oo la kulmi kara si waafaqsan sharciga dacwadu waxa ay noqon kartaa mid madani oo ah dacwooyinka la xiriira arrimaha qoyska heshiisyada bulshada iyo waxa la midka ah mid ciqaab oo ah dacwooyinka la xiriira faldambiyadyada sida dilka xatooyada kufsiga iyo waxa la midka ah ciidanka booliska waxa ay eedeymaha faldambiyadyada u gudbiyaan hoggaanka dambi baarista CID-da oo iyaguna natiijada baaritaanadooda u gudbiya xeer ilaaliyaha muwaadin kasta oo qaba dacwad ama tirsanaya eed waxa uu gal dacwadeed ka furan karaa maxkamadda awoodda u leh horteeda muwaadinka laguma hayn karo saldhigga booliska 48 saac wax ka badan iyada oo aan lagu soo oogin dacwad ama aan loo haysan fasax maxkamadeed ama aan loo cuskan sharci awood u siinaya laamaha amniga in ay muwaadinkaasi hayn karaan muddo intaasi ka badan muwaadinku waxa uu xaq u leeyahay in uu helo la talin iyo matalaad sharci la talinta iyo matalaada sharci waa in ay bilaabataa sida ugu dhaqsiyaha badan oo la heli karo ciidanka amniga dambi baarayaasha xeer ilaalinta iyo garsoorayaashu waa in ay hubiyaan in eedaysan kasta uu helo la talin iyo matalaad sharci wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka oo xukuumadda uga mas'uul ah arrimaha cadaaladda ayaa iyada oo kaashanaysa hay'adaha bixiya la talinta sharciga ee lacag la'aanta ah waxa ay dadka aan awoodin in ay qareen qabsadaan ama aan iska bixin karin lacagta qareenka ay siiyaan adeeg kaalmo sharciyeed lacag la'aan ah qareenka ayaa si gooni ah ula kulmi kara eedaysanaha maxkamadda horteeda ayay ku doodi doonaan dhibanaha ama xeer ilaalinta iyo qareenka eedaysanaha eedaysanuhu waxa uu xaq u leeyahay in uu goobjoog ka ahaado dacwadiisa ugu dambeynna garsooraha ayaa gaaraya go'aanka kama dambeysta ah haddii eedaysanaha xukun ku dhaco oo maxkamadda ku xukunto in uu dambiile yahay waxa uu xaq u leeyahay in uu racfaan ka qaato xukunka maxkamadda inta lagu guda jiro muddada sharcigu ogol yahay oo ah 30 maalmood haddii aad u baahan tahay talooyin dhanka sharciga ah ama aad qabto cabasho la xiriirta helidda cadaalad loo siman yahay fadlan booqo xafiiska cabashada dadweynaha iyo talasiinta sharci oo ku yaala gudaha xarunta wasaaradda cadaaladda fiiro gaar ah adeegyada xafiiska cabashooyinka dacwadaha iyo talasiinta sharci waa mid lacag la'aan ah soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday wasaaradda cadaaladda iyo hay'adda UNDP